Assalamu alaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Grad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida dawladda federaalka ee Soomaaliya oo dalka Cayrisay madaxii Sirdoonka ciidamada Amisom kadib markii uu xogo qorsoodi ah u dusiyay dalal shisheeye madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland Dani iyo Ahmed Madobe oo ku heshiiyay in ay fashiliyaan nooca doorasho ee dawladda Soomaaliya ay doonayso inay dalka ka dhacdo dabayaaqada sanadkan ilaa horaanta sanadka soo socda kacdoon ka urtay wadanka Djibouti kaasi oo ka dhashay xariga askari ka tirsanaa ciidamada cirka iyo xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku goodisay inay talaabo ka qaadi doonto dhammaan dibadbaxayaasha madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay in la qaaday guud ahaan bandowgii lagu soo rogay wadanka Turkiga rag loo haysto inay gacan ka geysteen afduubkii Aisha Romano oo xabsiga la dhigay ciidamada General Khalifa Haftar oo ka cararay gawaari gaashaaman oo ay horay u siisay dowladda Imaaraadka Carabta wararkii ugu dambeeyay ee wadanka Liibiya ayaanu diin hayna iyo madaxweyne Donald Trump oo markii ugu horeysay u mahad celiyay dowladda Iran kadib markii ay sii daysay askari Mareykan qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garoob ayagoo dhamaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka Grad TV oo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkaan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hordhac warkeena aan idin kugu sheegayba dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka ka ceyrisay Dr. Walter Samax oo ahaa madaxa sirdoonka ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amisom ee Soomaaliya ka howlgala ninkan ayaa lagu eedeeyay in uu xog u gudbin jiray dalal shisheeye iyo shakhsiyaad la sheegay in ay u shaqeeyaan wadamo shisheeye oo Soomaaliya cadaw ku ah Dr. Sama oo ah nin u dhashay dalka Cameroon oo haysta dhalasho Kanadiyana ayaa iminka ku sugan magaalada Nairobi kadib markii ay dawladda Soomaaliya ku wargelisay inuu dalka isaga baxo oo aan looga baahnayn Soomaaliya saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niisa ayaa u sheegay madaxa sirdoonka ciidamada Amisom ee dalka laga eriyay in uusan mar dambe cag soo dhigi karin Soomaaliya maadaama uu ku xadgudbay madaxbanaanida iyo sharafka dawladnimo ee Soomaaliya madaxa sirdoonka ee ciidamada Amisom ayaa sanadihii dambe galaan gal ku lahaa siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxaana la sheegay in wadamada shisheeye ee aanay isu fiicnayn Soomaaliya uu ka caawin jiray u soo gudbinta xogaha daahsoon ee la xiriira Soomaaliya oo uu si joogto ah ula wadaagi jiray hase yeeshee baaris dheer oo ay sameeyeen hay'adaha dhinaca sirdoonka ee Soomaaliya ayay ku ogaadeen in uu Dr. Sama ku hawlan yahay falxad gudub ku ah dawladnimada Soomaaliya taasi oo kaliftay in ugu dambeyntii dalka laga eriyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib u habeyn ballaaran ku sameysay hay'adaha sirdoonka ee dalka ka shaqeeya waxaana hay'adahan ay bilihii u dambeeyay ugaarsanayeen shakhsiyaadka u adeega dawladaha shisheeye horey dawladda Soomaaliya ayaa dalka uga eriday wakiilkii hore ee qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom kadib markii uu faraha la galay siyaasadda arrimaha gudaha ee wadanka una awaamir culus dul dhigay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in laga soo gudbay waqtigii ay wadamada shisheeye u tilmaami jireen dawladda dhexe ee Soomaaliya talaabooyinka ay qaadayso iyo shaqooyinka ay qabanayso madaxda dawladda Soomaaliya ayaa horay uga digay faragelinta wadamada shisheeye ay ku hayaan Soomaaliya iyaga oo sheegay in talaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo falxad gudub ku ah qaranimada Soomaaliya madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo kulan dhinaca telefoonka ah yeeshay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyaga oo ku heshiiyay in ay si wadajir ah uga hor yimaadaan una fashiliyaan qorshaha ay dawladdu wada iminka ee lagu wajahayo doorashada Soomaaliya labada madaxweyne ee Jubaland iyo Puntland Madobe iyo Saciid Dani ayaa waxa ay kulankoodan ku soo qaadeen in madaxda dawladda Soomaaliya ay damacsan yihiin in mar kale ay talada dalka dib ugu soo laabtaan taasina ay caqabad ku tahay labadan maamul goboleed oo aanay isu fiicnayn dawladda dhexe intii ay jirtayna aysan xiriir toosa la lahayn xubno ka ag dhow labada madaxweyne ayaa inoo sheegay in sidoo kale ay ku ballameen in aysan tagin kulanka
ay dawladda Soomaaliya qorsheynayso inay u qabato madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada kaasi oo ay madaxda dawladdu doonayaan inaan uu ka soo qayb galin madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe ahaa yeeshay uu ka qayb galo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka balan qaaday Ahmed Madobe in uu san kulanka haadiri doonin hadii aan laga soo qayb galin Jubaland Isbahaysiga labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubaland ayaa yimid waqti xasaasi ah oo Soomaaliya ay u diyaar garoobayso doorasho dalka ka bilaabanaysa dabayaaqada sanadkan aan ku jirnay ee 2020 taasi oo socon doonta ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2021 Madaxda dawladda ayaa horay waxa ay u sheegeen in dalka lagu qaban doono doorasho qof iyo cod ah hase yeeshee waxa ay caqabad ballaaran kala kulmeen dhinacyada ka soo horjeeda dawladda sida maamul goboleedyada qaar iyo xubnaha ugu cadcad mucaaradka Soomaaliya waxaana bariyihii dambe taagnaa guux ku saabsan in ay wax iska bedeli karaan qorshihii hore ee ku aadanaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah iyadoo sidoo kale ay mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ka walwalsan yihiin in muddo kororsi ay sameystaan madaxda fila Soomaaliya iminka joogta xiriirka labada maamul ee Puntland iyo Jubaland ayaa ah mid aad u xoogan waxaana ay labadan dhinac ku walaaloobeen mucaaradnimada dawladda Soomaaliya oo madaxda labadaasi maamulba iminka u arkaysa kuwa caqabad ku ah geedi socodka dawladnimada Soomaaliya madaxda dawladda dhexe ayaa horay ugu eedeeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani in uu diiday in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu wada hadal ula yeesho madaxda dawladda dhexe ee Soomaaliya sidoo kale Ahmed Madobe oo aanay dawladda dhexe aqoonsanayn ayay ku eedeysay kol hore in uu xiriir la leeyahay dawladda Kenya oo uu ka caawiyo danaha ay ka leedahay Soomaaliya dawladda Soomaaliya ee iminka jirta ayaa juhdi ballaaran ku bixisay muddadii ay talada dalka haysay sidii maamul goboleedyada ay uga dhigi lahayd kuwa ku xiran dawladda dhexe ilaa saddex maamul goboleed ayaa u suurta gashay in dawladda ay gacanta ku dhigto kuwaasi oo kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug hase yeeshee Puntland iyo Jubaland ayaa weli ka maqan gacanta dawladda kuwaasi oo iyaguna sameystay isxulufaysi gaar ah oo ay isaga difaacayaan dawladda dhexe kacdoon cusub ayaa ka curtay waddanka Jabuutika oo lagu diidan yahay xariga duuliye Fuad Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee waddanka Jabuuti kaasi oo laga xayuubiyay darajadiisi ciidannimo sidoo kalena laga joojiyay mushaarkii xabsigana loo dhaadhiciyay sargaalkan ayaa dhawaan xabsiga dhexdiisa ka soo duubay muuqaal uu kaga hadlayay tacadiga lagu hayo iyo qaabka ay dawladda u hoggaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u maamulayso waddanka Jabuuti wuxuu sheegay Fuad Yuusuf in Jabuuti ay ku jirto marxalad adag dadkana lagu hayo cabsigelin iyo cagajuglayn joogto ah isla markaana aan wax horumar ah la gaarsiin waddanka Jabuuti waxaa intaa kadib bilowday dibadbaxyo lagu dalbanayo in xabsiga laga sii daayo sargaalkaasi oo uu cadaalad helo dadka dibadbaxa dhigayay ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dawladdiisa waxaana dadka dibadbaxa dhigayay ugu dambeyn kale eriyay ciidamada waddanka Jabuuti oo qaarkood xabsiga u dhaadhiciyay dibadbaxyaasha ciidanka ayaa la geeyay meelo kala duwan iyada oo laga cabsi qabo in dibadbuxu intaasi ka ballaarto oo uu saameyn ku yeesho guud ahaan Jabuuti dhaqdhaqaaqyada cusub ayaa iminka ka socda caasimadda Jabuuti halkaasi oo dadka ku sugan qaarkood ay horeyba u dhaliilsanaayeen xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer gacanta ku haysay talada dalka Jabuuti sidoo kalena lagu eedeeyo in ay nuuc keligii talisnimo ah ku maamusho reer Jabuuti ciidamada Jabuuti ayaa sidoo kale weeraray guryaha dad saacadihii la soo dhaafay ka hadlayay kacdoonka waddankaasi ka socda iyo xariga sargaalkaasi ka tirsanaa ciidamada cirka ee Jabuuti ciidanka dawladda Jabuuti ayaa waxa ay gudaha u galeen guriga Sheikh Cabdiraxmaan Barqad Good oo dhawaan si adag uga hadlay xaalka askarigii muuqaalka ka soo dhex duubay xabsiga ee ka tirsanaa ciidamada cirka Jabuuti dawladda Jabuuti ayaa ka carootay sida uu shiiqu kaga hadlay xaaladda waddankaasi iyadoo sidoo kale dawladdu digniin u dirtay dhammaan dadka arrimahaasi ka hadlaya xukuumadda ayaa sheegtay inaan loo dulqaadan doonin qalalaasa ka dhaca waddanka Jabuuti sidoo kalena tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda in ay kaga sii dadho marxaladda iminka ka jirta waddankaasi
dowladda Jabuuti ee uu horkacay madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle ayaa sheegtay in iminka dadka reer Jabuuti ay la daalaa dhacayaan dhibaatada ka dhalatay safmarka COVID-19 sidoo kalena aan la aqbali karin dhibaato kale iyo marxalad waddankaasi gelisa qalalaase iyo rabshado aan laga soo kabsan Jabuuti oo sanado badan nabad iyo xasilooni ku naaloonaysay ayaa dhanka kale waxa jira dhibaato ay dadweynuhu tirsanayaan oo xagga xurriyadda hadalka ay ugu horeeyso maadaama aan dadka loo ogolayn in ay si xor ah afkaartooda u dhiibtaan oo ay dhinaca dawladda kala kulmayaan handadaad joogta ah iyo cabsi gelin lagu hayo dadka ka raayiga duwan xukuumadda talada dalkaasi haysa madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan bal qaaday bandowgii ka dhashay cudurka COVID-19 ee horey loogu soo rogay waddanka Turkiga wuxuu ugu baaqay dadka Turkiga madaxweyne Erdogan in ay si aad ah u taxadaraan oo ay iyagu isxilqaamaan maadaama ay dawladdu meesha ka saartay bandowgii horey dadka dhinaca dhaqdhaqaaqa lagaga xakameynayay ee la soo rogay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in dawladdiisu ay sii wadi doonto dagaalka ba'an ee ay kula jirto safmarka COVID-19 iyo sidoo kale caawimaada iyo gargaarka ay siinayso dalalka caalamka ee cudurkan uu sida ba'an u saameeyay dawladdiisa ayuu sheegay in tan iyo markii cudurka coronavirus uu dalkaasi ka dilaacay aanay waxba la harin isla markaana ay har iyo habeenba u taagnayd sidii loo badbaadin lahaa muwaadiniinta Turkiga ee uu haleelay cudurka COVID-19 bandowga dalka Turkiga horey loogu soo rogay ayaa saameeyay dhaqdhaqaaqii ganacsi isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha wuxuuna bandowgan ahaa mid ay dawladdu sidoo kale dadka kaga xayirtay in ay tagaan goobaha lagu cibaadeysto sida masaajida oo dadka da'da ah loo diiday maadaama ay u nugul yihiin cudurka si ba'an uu u saameyn karo haddii uu ku dhaco iminka ayaa meesha laga saaray guud ahaan bandowgii ay horey xukuumadda Turkigu u soo rogtay ciidamada booliska Talyaaniga ayaa gacanta ku dhigay 4 dhalinyaro ah oo looga shakisan yahay inay gacan ka geysteen afduub sanadkii 2018kii loogu geystay Kenya Aisha Romano oo ah haweeney u dhalatay dalkaasi oo ku dhawaad 2 sano u afduubnayd kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya laba kamid ah ragaan waa Itoobiyaan halka labada kalena ay yihiin Soomaali waxaana xabsi guri lagu galiyay magaalada Milan oo ay degan tahay Aisha Romano sida ay shabakada fanpage ee dalka Talyaanigu sheegtay ciidamada u tababaran la dagaalanka argagixisada ayaa dhalinyaradaasi su'aalo ka waydiin doona kiiskan waxaana lagu eedeynayaa inay maal geliyeen afduubka Aisha Romano goobihii laga soo qabtay dhalinyarada ayaa laga helay cadeymo muujinaya lacagihii ay direen sidoo kale waxaa la sheegay in gobollo badan ay u safreen si ay lacag ugu aruuriyaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya dhalinyarada gacanta lagu dhigay ayaa sidoo kale la sheegay in ay lacag ka badan 10,000 oo euro u direen jabhada xoreynta ee ONLF ee ka hawlgasha gobollada Soomaali Galbeed ee iminka loo yaqaan dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaradan ayuu xarigoodu ku soo aadayaa iyada oo Aisha Romano oo ku sugan waddanka Talyaaniga qaasatan magaalada Milan ay tan iyo markii ay dalkeeda dib ugu laabatay la kulmaysay digniino iyo hanjabaado isxigxiga oo ay u dirayaan kooxaha cunsuriyiinta ee waddanka Talyaaniga oo xitaa ku tilmaamay in ay tahay argagixiso ku soo laabatay Talyaaniga waxa ay si weyn u dhaliileen kooxahaasi qaadashadeedii diinta Islaamka iyo sida ay u tixgelisay dawladda Talyaaniga oo bixisay lacagta madax furashada ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka qaadatay Aisha oo dhammayd 3 milyan oo doolarka Mareykanka hase yeeshee dawladda Talyaaniga ayaa sheegtay in Aisha oo ahayd qof samafala ah oo u dhashay waddanka Talyaaniga ay haysay shaqo adag dawladdana ay waajib ku ahayd inay ka soo badbaadiso Al-Shabaab ciidamada hoggaamiyaha falaagoobay ee reer Liibiya General Khalifa Haftar ayaa ka cararay gaari gaashaaman oo uu Imaaraadku horey u siiyay gaarigan gaashaaman ee uu Imaaraadku siiyay Maleeshiyaadka Khalifa Haftar ee LNA ayaa ku gadoomay aagga Famolga
oo ah albaabka galbeed ee magaalada Tarhuna mar ay ka baxsanayeen ciidamada dawladda Liibiya ee la yiraahdo GNA. Arintan ayaa imaanaysa xilli ay ciidamada GNA ee dawladda Liibiya ay gabi ahaanba la wareegeen gacan ku haynta caasimadda waddanka Liibiya ee Tripoli maalin kadib markii ay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli. Dhanka kale, madaxa golaha madaxweynaha ee Liibiya Fayis al-Sarraj oo maanta kulan la qaatay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo Ankara ay isku arkeen ayaa sheegay in dawladda GNA ay doonayso in ay wada qabsato guud ahaan Liibiya oo ay gacanta ku dhigto kana saarto deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka General Khalifa. Al-Sarraj ayaa sidoo kale sheegay in Liibiya ay danaynayso in dalkeeda ay ku soo noqdaan shirkadaha Turkiga ah ee ka qayb qaadanaya dib u dhiska kaabayaasha burburay ee dalkaasi isagoo Ankara uga mahadceliyay garabka ay siisay dawladda Liibiya xilli dunidu ay cidlaysay oo ay ku daawanaysay gumaadka ay waddanka Liibiya ka wadeen maleeshiyaadka General Khalifa Haftar oo iyaguna gacan ka helaya wadamada Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Masar. Erdogan ayaa isna sheegay in ay caawin doonaan dawladda sharciga ah ee Liibiya isla markaana aanay ogolaan doonin in dalka ay xukumaan waxa uu ku sheegay dilayaal iyo calooshood u shaqeystayaal garab siinaya wadamo shisheeye. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale Liibiya u ballan qaaday in uu Haftar ka hor istaagi doono in uu iib geeyo saliidda Liibiya, halka uu sheegay in ay gacan ka siin doonaan baarista saliidda dalkaasi uu hodanka ku yahay. In guud ahaan caasimadda waddanka Liibiya ee Tripoli laga saaro gacan ku haynta maleeshiyaadka uu horkacayo General Khalifa Haftar waa guul weyn oo u soo hooyatay dawladda waddanka Liibiya, waxaana tani ay gacan ka geysan doontaa in ay ciidamada dawladda oo garab ka helaya kuwa dawladda Turkiga ee halka kol hore gaaray ay ku faafaan deegaanada kale ee caasimadda ka baxsan ee ay ku sugan yihiin ciidanka General Haftar. General Haftar ayaa dhawaan sheegay in uu dib isku soo abaabulay kadib markii dagaal horay looga qabsaday deegaano muhiim ah uu ku tilmaamay istaraatiijiyad iyo kaarta dagaal oo cusub, hase yeeshee in laga saaro magaalada Tripoli iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi oo ay horay u haysteen ciidankiisa ayaa ku noqotay dharbaaxo hor leh oo aan ka soo kabasho lahayn, waxaana tani sidoo kale ay walwal ku abuurtay wadamada taageeraya ciidanka General Khalifa sida Imaaraadka Carabta, maadaama ay xukuumadda Dubai aragtay gaadiid dagaal oo ay siisay General Haftar oo kabcila lagaga tagay ayna qabsadeen ciidamada dawladda Liibiya iyo kuwa Turkiga. Awoodda dagaal ee la isku maquuninayo waddanka Liibiya ayaa ah mid ay caalamka oo dhani eegayaan maadaama dagaalkan uu u dhexeeyo quwado shisheeye oo ay xiisadi ka dhaxayso. Wadamada Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Masar ayaa iminka dib u eegi doona istaraatiijiyadda dagaal ee uu ku dagaalamayo General Haftar iyo taageerada ay siinayaan maadaama ay arkeen jabka soo gaaray ciidankiisa iyo guulaha uu Turkigu ka gaarayo duulaanka uu ku galay waddanka Liibiya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa fariin mahadcelin u diray dawladda Iran kadib markii ay isweydaarsadeen laba maxbuus oo siyaabo kala duwan labada waddan ugu kala xirnaa. Dawladda Islaamiga ee Iran waxa ay sii daysay askari ka tirsan ciidamada badda Mareykanka, halka Mareykankuna uu dhankiisa sii daayay saynisyahan reer Iran oo loo haystay kiis gaara. Arintan waxay caddaynaysaa in labada waddan ee khilaafka ba'ani uu ka dhexeeyo sanadihii dambe ay meel mariyeen heshiiskooda ku aadan isweydaarsiga maxaabiista. Sirius Asgari oo ahaa saynisyahan reer Iran isla markaana ku eedaysnaa in uu qalab ka xaday jaamacad ku taala waddanka Mareykanka ayaa la sii daayay. Sidoo kalena waxa ay Iran sii daysay Michael White oo ay sanadkii 2018 ka qabteen magaalada Mashhad, inkastoo aan la shaacin sababta loo xiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Maxamed Kafaad Shariif ayaa soo dhaweeyay sii deynta saynisyahanka reer Iran, halka Donald Trump uu bartiisa Twitterka ku qoray fariin uu ku xaqiijinayo in dawladda Iran uu kaga mahadcelinayo sii deynta askarigaasi u dhashay waddanka Mareykanka ay sii deysay dawladda Iran. Waxa uu sheegay Donald Trump in talaabadan ay tahay mid wanaagsan oo horseedi karta mustaqbalka in
uu soo hagaago isla markaana halka uu iminka taagan yahay uu ka soo dabco xiriirka wadamada Iran iyo Mareykanka oo muddo dheer uu khilaaf iyo dagaal dhinaca siyaasadda ahi u dhaxeeyay Mareykanka ayaa kol hore Iran ku soo rogay cunaqabtayn dhaqaale oo curyaamisay guud ahaan dhaqaalaha wadanka Iran oo iminka aan xiriir caalami ah oo ganacsi la lahayn wadamada shisheeye marka laga soo tago dhaqaalaha ka soo xarooda gudaha wadanka Iran Iran ayaa ku kasbatay cunaqabtaynta kadib markii ay bilowday bacriminta hubka wax gumaada ee nuclearka oo la aaminsan yahay in ay haysato dowladda Iran inkastoo hubka si qarsoodi ah loogu sameeyay qayb ka mid ah wadanka Iran xisadda Mareykanka iyo Iran ayaa waxa ay sanadihii dambe noqotay mid hadalhayn weyn dhalisay balse iminka waxa ay dawladda Mareykanka uu hoggaaminayo madaxweyne Donald Trump dareentay in aan wax guul ah laga sameyn duulaanka uu Mareykanku ku qaaday Iran waxa inta ku dhawn wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkeed ka daawanayseen Gra TV